daawadayaal waxaan ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi halkan waxa ku sugan qaybii kala duwanaa ee bulshada oo u diyaar garoobaya soo dhaweynta fanaaniinteen reer jigjiga ee Muhiuddin Shahid iyo Anwar Tooti oo aanu jecelnahay halkan inaan bal idin kaga soo gudbino qaabka loogu soo dhaweeyay magaalada Nairobi Cirko saymada roobkiyo sagal muuqda madaayo sumadii hidahaygiyo dhaqankaygu masuul oo dhaqankaygu masuulo ana soodka wax sheegiyo sadar maansa madaayo Somalida daman sinchigeega gopte sinchigeega gopte shanta gehes kusuba wasalan o masegi kareseti nu samado qotalkeenu siraato rabbi waynagu sooro nimcada sabadkeena dhamaantii sun sumayse adul sareed iyo dogloy nolosha susarayso nolosha susarayso san ku gaadhi lahayn somalayd ilkan sun kama wixirana nabadda wadayaal meel kasto adduunada dacaladeeda ka joogtaan soo dhawaada ayaan idin leeyahay maantay marti qiimo badan ayaa nooga timid dowlad deegaanka Soomaalida ka timid waa laba lajan oo kala dhicin iyo waliba dadkii ugu quruxlaha badnaa oo magaalada Nairobi uga soo horreeyay oo ku soo dhaweeyay waliba waa abwaano fanaaniin iyo waliba kuwa cagta jacda ka siiya iyo kaameramaniin ama aan iraahda dhinaca saxaafadda looma kala harin baa leeyahay showgii showgeeda ugu qaalisanaa ayay qaban doonaan laakiin dadka soo dhaweeya ama mikrofoonka la dhaxmarno mirmirna aan ugu dhiibno yaan ku hormarinaya abuanka lagu hormarinayo ayne assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aniga oo ku hadlaya dhamaan soomaaliweynta ku dhaqan magaalada Nairobi khaasatan kooxaha dhaantada waxa weeye maanta halkan waxa ku soo dhaweeynaa laba lajan oo aan kala dhicin runtii maasha Allah aad iyo aad dhaantooyinkooda aan tareenin ugu sameeyno hadaanahay kooxaha Sliban iyo Rajo waxa way ma taqaana waxaan ku sameynaa dhaantooyinkooda ayaan tareeninka ku qaadanaa runtii waa Muhiuddin Shahid iyo Anwar Tooti iyo sidoo kale kooxda Danam iyagana ma sha Allah waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaada
haddii katimaadeen jigjiga waxa timaadeen jigjiga yaray meeshi waa meeshiini waa magaaladiin insha Allah biidin la bal waxa ino wadaana wayno wayno wada arki doona hadaan nahay dadka ku nool Nairobi fadmaasantiin oo maasantiin marba yalla halmaamin kooxdi danab waa tii ugu facaweyneed oo Nairobi ba ka dhisnayd ayaa ayana kamida kooxaha rajo iyo waliba maxay ahayd kooxdi kale Isliban waya waxaan hadana leenahay maxamed asnaan soo dhaweey maxamed assalamu alaykum rahmatullahi wa barakat en waxaan halkan ka salaamayaa Soomaaliweyn waxaan u taaganahay laba fanaan oo kala dhicin waa Wartootiga Maxamedin Shaad waxaan la yeelay Nairobi leenga maxigo magaaladina weeyaan welcome laakiin aad afgaalka Britain ba ka horaysaa adan in salaam alaykum waxaan xariga micnaa aade adan in salaam soo dhawada gacmo fadhi qabta waa arday soo markeedana waa yahay abwaanadeendii qarniga wali arayada ay tirinaysaa dad aragtaan haddu idin wada kacayso saaxabka siyaasona dhawey assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waxaan leeyahay walaaladay soo dhawada waxaan ka imaatay gurigiina waxaan imaatay gurigiina ana waxaan leeyahay saada weerahaygiyo saldhigiyo murtida qoran suugaanta erayada in la idin sameeyaa in la idin sameeyaa maanta waasadkiine soo dhawada hoono ifka sabab barwaaqa iyo saacidaad mara aakhira samaan badan meel aan saluug ool saadir idin ku maashay ku samada reyn reyn soo dhawada mar labaad iyo mar saddexaad ee anu saaka markaan soo baxay waxaan la jigjiga dad dhaara ka imaado ina gambar soo qaataa rabay ama waxa ku istaago laakiin aan waraale amal waay budway wali talaba saarta waxaan saaranay bal inta ka dhaarma wixii yaalis dambajin in ma ka walaalay waxaan leeyahay soo dhawada gacmo furan ku soo dhawada waxaan u mahad celinayaa bulshada isku imaatay ee maanta dhan qabowga dhacay qoraxda hadda imaatay taagnaa waxaan leeyahay waa mahadsantiin kaameramaanada lagu ka daalayo anaga darteena waxaan leeyahay idin kale waad mahadsantiin walaalada ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantiin dhaqankii suugaanta hadaan la isgirin oo la isbooqan wax soo baxay ma lahan sabab soo dhawada gacmo furan mar labaad mar saddexaad waxaan noo wadaan oo isugeynaa insha Allah waa taay abwaanadu sida daacyada noogu hadashay afka dhinaca murtida haatan waxaan soo qabanayaa jilaaga jilaaniyinta waa hodan cabdullaahi na hodan maxaa tiri hotar waxaan leeyahay ku soo dhawaada magaalada Nairobi gacmo furan ay ku soo dhaweeyeenna maadaama qaybta dhaantada aniga waaga hore aan ciyaari jiray wiilin aan jeclahay ee dhaqankayga tahay magaalada ku soo dhawaada aniga sida abwaanada erayada idin ma tiri kara laakiin waxa idin leeyahay qalbigayga idin furayaa soo walaalayaal ku soo dhawaada magaalada asalaamu calaykum wow markii aan buraanbur maqashaan maxay idin soo baxa waa idin soo baxda sooma waa abwaanad sahra boos ayaayana halka ku jirto iga muuqata dee waxa waliba ka muuqdana halkan waxa u saarana waad garanaysaanba waa yahay soo dhawaada ilaahay kuwa badan baa soo dhaweynaya qorax badan bay noo taagan yihiin diyaaraday ku soo daaleen waxay u baahan yihiin awgan beel meesha u taagtaagan yihiin annaga martinoo yihiin martida marka waxaan u maleynayaa sharaf badan iyo fariisin badan bay u baahan tahay hal iyo labo miyaan iraada marka horta hadal badan aan buuxsan yiri annaga dhamaan waxaan meeshan u heelanahay inaan soo dhaweyno walaaladen Wartootiga Maxamedin waxaan leedahay karnaa la gurigiina la imaadeen meel aan marti ka tiin miin imaanin Soomaaliya ka imaada Soomaaliya oo imaadeen soo dhawaada indhi la anoo ku hadlay afka rajo afka team Isliban wiilasha dhaxda jabiyo qortana liliijiya carraala ku soo xasuusto waa kee waa go'aane bal asagana ila soo dhaweeyo war go'aan marka Anwar iyo walaalihii qaaliga ah waxaan soo dhaweynayaa Nairobi tu Nairobi ku soo dhawaad insha Allah Nairobi insha Allah isla qaadan doona waan isla cabeyn doona isla kafee cabi doona insha Allah daawadayaal halkani waa Nairobi waliba aylaboorkeena qaaliga ahaabay ka soo dageen xaflada ugu qaalisan ugu quruxda badan waliba suugaan badan dhaantooyinkii nooc kasta ay yihiin waliba shirbkii yaan loo kala marnaan waa habeenka sanadka cusub ayay inoogu soo diyaar garoobeen waxaan leeyahay reer Nairobi oo yaan arwaaxay joogtaa waaw alqoraxay baa dhaxda ka soo muuqday marka Nairobi oo dhan habeenkaas yaan loo kala marnaan qiimaha iyo waxa lagu gali doonayo sida dharka iyo labiska la xiran doono gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa laakiin waxa idin leenahay yaan loo kala marnaan labada fanaan Nairobi oo dhan ama Kenya oo dhan ayay marti u yihiin intayadan uma ahan ee dhammaantiin bay u yihiin hal mar fanaanka intaan u boodin aan aado dhinacaasiyo gabadha Buraanburka looga kala haray waa intaas ay diyaarisay
سارة سارة السلام عليكم وأنكم فرحسنا مانتين أن كسر أتاعنا هلكن كل سودوينا يو وأبوانكم حدين شاهد يان ورتوتي حدقي جكتشيا وحلي كسر دوا هذا مقالة دين الأبد دتكني ويدين شعل قم عفرن يا قلب فرن مر البين كان دين تاعنا هاي مركورة وحلي هاي ويلكم ما تسلي ما برام براشري برام بكو قصبي هيا ما قصدي محي ديني وارب المهدي يا ما شاء الله يا ما انت دو امين وابوان انت مرتدى لما علي تشيري ورقي دانت ضمعني لما علي تشيري يا مولانا قوسي ماينا ان ما انت صوبحنا يا ما شاء الله يا ما انت نمي ارمجي بري وارو مشعرات بقى للراعين جرين لكن هبلها I don't know مركا متكلا جرتا مرمر بانسيني قفل با واحا اوكا هستي انا شاهد ويحي لقا هستي يا اورتوتي ويحي لقا هستي اور ويحي لقا هستي بان دسكا كلاسيسيني فنان با كتري فنان كي لفتكي ساوان شعلا بل هل هيسا انو قاع نوغا سيسي انت دسكو نسوك غاريا الفنان حسود ويني صاحب بضي اورتوتي محيدين شاهد waxaalay soo dhawaada in dhulkiin weeyaan dhulkan ku soo dhawaada in asxaab idin heelan waxan maanta u taagneen ilaa saaka dhaxanta u taagneen waa idinka ay sugeynay in markoodi mar la soo dhawaada in jigjiga halkan waa jigjigaan halkana jigjiga dad aragtay halkana waa aragtay in dadku heelan ku soo dhawaada in waan u salaamayaa saxaafada dhamaantood waa yahay waxaan intaas oo dhan aan soo gabagabay wees wareysan doona weyno joogan si ayagana aan ugu sii fududeyno anaguna ay noogu fududaato isla ayagaba aan ku soo dhaweeyo بسم الله الرحمن الرحيم آديات بمحن قرار لكم هذا علنية دمان دلن يرادة ورباهينتا أبوانينتا فنانينتا يدمان با شعبك إسلي سيدا في عنا نوسو دوي قرامكن رنهانتي إسلي وميل محن قرار داي عانكوا سومالي نمضا داقان شعيلك يوالالتي نمضا سو دوينتا مركو حوي انتيهم بالمانتنا ايتنا محن قرار الله معنا تهي حوغا ماشا كفتن باكتنا عيو waxaa wala sir tuuji haway afka xoga afka yar ka soo bogsano wadana saaxiibka gaafootan ka baranayo aniga aan warbeegay inagu filan inaan wadano feelada maxay ma garatay halkan lagama sheegay halkan la aadiya ma garatay marka aadiyad bad maasantii dhamaantiin aadiyad banadi kuma hadlina insha allah wixii maxan ku raadaa magaalada waan joognaa wixii barnaamijyada dambi qorshayaasheena waan isla wadaagi doonaa aadiyad waqtigaan noo samreysayeen cadaadada taagnideen anaguna cadaad ma ku soo jiray waliba tusha cirka cirka ma soo socono marka aadiyad baan idin salaamayaa waan ana ka dafaya sababta oo ga dafaya waxa la yiri Nairobi oo dhan intaan hor dhacbeed Nairobi oo dhan baa soo socota waa sida hadalku ugu soo gaarayaan jacaylkii la qabay waxa la yiri ilaa xageel dadku ay tuman yihiin ilaa barabaraha soo dhan bay tuman yihiin baa la yiri waa yahay oo ilaa wadada soo yaacsan yihiin laftigeeyga waxa inta barabara ayaa kamid ah intan barabara intan gaafood intan gaafooda ka xafiday barabara ayaa kamid ah wad ku kala wayay gaafooda gaafootana waa salaamayna waa hobalka yagi waliba halgamaagi weena waa salaamayna hadana salaamayna aan war soo dhawow walaal qaad bismillaah oo dhan tani sanad u aan hadal bismillaah aad baan u dhawahay dhamaan waxaan salaamayaa dhalinyarada hidaha iyo dhaqanka markasta ku dadaasha sidii hidihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee ay dhalka u lahaayeen ay u horumarin lahaayeen ee ciyaaraha quruxda badan ee ay soo bandhigeen aanu kala soconno magaalada Jigjiga in badan baan runahaantii waxa weeyey social media inuu de ku kala isku kala daawanayna laakiin hadda insha Allah live binu wada jabinayna baasha hadu Ilaahay ilaado masha Allah masha Allah dhammaan bulshooyinka reer Nairobi in badan baynu wada jabinayna habeenka sanadka cusub hadu Ilaahay ilaado waxa kale oo halkan uga mahadcelinayaa warbaahinta agwaanada iyo jilayaasha ayaan aad u salaamayaa gabdhaha agwaaninta gabadhina buraanburteena waynu gudi doonaa toojuu leey gabadhina buraanburte buraanbur baa ugu gudi doonaa wiil ila way ila dhinnuru weyn noqotaa yow sawaxidigana dhowr arayba aanu ka naqaanaa inuu cayay iyo xataa inay caadi tan kala garanayne
ninka fotel la yiraahdaan baan ugu eriyadu waxaad arkaan isagoo la nataaka kulay waad ku hayo ah sawa mimi da qara sanayaa ma soo xiray kamid ahay waan saaxir sanayaa waxaan halkan aad uga salaamayaa dhamaan abaaninta anoo magaranaysa waxa weeyaan soo koobin waxaan aad u salaamayaa abaan cayn oo ah nin dhalinyaro oo aad u yar oo fanaana waxaanti waxa weeye fan ku jiro insha Allah waxa weeye mar hadaan isu nimidna wax badan ba ka soo dhigtaan hadii la heeyay waa maadsantahay jawaa ku soo biiray waa fanaankii fanaanada oo wiilki dhererka badnaa oo koocdan ku soo dhaweeyay laboorka hadeer yimid bal muxuuna oran doona asaguna jannada qaybti VIP Ilaahay ku geeyay aamiin aad iyo aad baan idin salaamaynaa waxaan soo dhaweeynaa walaalkeen Anwartooti iyo walaalkeen Maxiyuddin Shaahid oo ah fanaaniintii deegaanka jigjiga oo ee dhaantada ku aanbaxay waxaan qaban doonaa insha Allah oo ay socdaan inay show ku qabtaan bartamaha isli hadduu ilaahado dhaanta ah oo inay heesii ka maqnaayeen fanaaniintii Nairobi Anwar soo dhawaada thank you soo dhawaada karibuni Kenya dadkii soo dhaweeyay bulshooyintii nooc kasta aha ayar dhaqameedka yaqaanay shirbka umbaa iga maqnaa waye ya dariska dabba loo shidaa waa loo dadaalaa dariska waa naartiya lagu dareeri ha hadana idil waa hoboladii silsiladii caan baxday kusoo waliba ayadu socodsiisay baan oran karaa ayaa uga soo horreysay ragaan muxiidiin baa waliba kaftan rido wuxuu yiri hayga dhoofi misaan kula waatanaan ka daba yimid marka ayadoo soo dhaweynaysana bal aan ku wareejiyo dhalinyarta quruxda badan ee kasoo qayb gashay soo dhaweynta walaaladay Anwartooti Maxiyuddin Shaahid aad baad u mahadsantiin aniguna waan soo cararay kulay waad aragtaan in raagayga yeeraya waan soo cararay marka masha Allah tabarakallah Nairobi ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba bagad nabatimaadeen bagad ha bagad idin kasoo horeeyay anigana bagad nabatimaadeen walaaladay masha Allah tabarakallah soo dhawaada waan idin sugeynay masha Allah way idinka away en aw soo ti aw awara awara soo dhawo ma sha Allah en en hoono soo dhawo awara ka waran bal shucuurtaada maxaa dareemaysa wallahi waxyaab badan baan dareemayaa aya idil maxaa dareemaysa bal waran jawiga cimilada ka waran sawaaxiliga sawaaxiliga aadna maad baratay ha anigu waan barto weewee waan ka qaadnaa afar xaboon anaga foto ka soo qaatay baan wataa laftayda ma hul yari wallahi ma sha Allah waxaan maanta inaan isugu nimaadno magaalada Nairobi aad baan ugu faraxsanahay waana mid aan muddo badan rajaynayna insha Allah inay dhacdo ee bulshadan reer Nairobi na inaynu si fiican u haweeyo saarka oga tuna hadii la yiraahdo maati loo dhaanteeyo sax in badan ba mobile laga dhigaystay sax in life loo ku dhaanteeyo aad loo dhigaysta hadii la yiraahdo aad baan ku faraxsanahay mashaallah tabarakallah soo dhawow aan waro waan idinka soo horeeyay ku soo dhawaada waan laga soo horeeyay laakiin ana waxaan u yaabanahay ka iga dambeyn doona soo dhawayn doona mashaallah tabarakallah asxaabta aad baan idinku mahadcelinayaa kabaramaanada sida qurxda badan u habaynaya bismillaahir rahmaanir rahiim dirgaxdu way badan sawaaxiliga war aqaan anigu waan ka soo horeeyay nimankan weewee baan ka qana taaka wax la dhahan ka qaado